gudoomiyaha gobolka Siraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka gobolka Siraar Nuur Qaasim Qodax, taliyaha qaybta booliska gobolka Siraar Aadan Cabdi Cawaale, iyo qaar ka mid ah isuduwayaasha wasaaradaha gobolka Siraar ayaa safar daarna xoogaal noqoshada bulsho weynta ku dhaqan deegaamada Siraarta u sii jeeda gobolka Siraar ku taga deegaamadaasi. Waxaan ugu horreyn si ballaaran loogu soo dhoweeyey degmada Dhanaano ee gobolka Siraar maayorka degmadaasi Maxamed Furre Cuqaal Waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmadaasi ayaa ka qayb qaatay soo dhoweynta waftigani. Goobtan aynu isugu nimid waa degmadii Dhanaano, waftigan ballaaran ee ka socda gobolka Siraar ee uu hogaaminayo bare saabka gobolka oo cusub iyo taliyaha qaybta buliiska oo yaro cusub. Warkaga looga yimiday wuxuu ahaa bala saab xul ah iyo taliye xul ah ayaa la keenay gobolkii Siraar. Waa ka dhab laga hadlo warkoodii ka soo horreeyey iyo imaatinkoodii markaan isu eegnayna way iswaafaqeen, run ahaantii way iswaafaqeen. Wax badan oo intii yareed ee jeebay ay ka qabteenna hadday gobolka tahay iyo hadday ciidamada tahayba runtii aad iyo aad iyo aad baan ula soconay. Waa laga dhacsanay marka dhab laga hadlo. Degmada waxaan leenahay wax badan baan u baahannaa oo naga dhimano. Biyaha u aragtaa waa biyo qadhaadh, taa biyaha waanu ka hadlaynaa, aadna waan ugu xaysanay. Rigag baan u baahnay inaloo sameeyo, loo soo saara biyo macaan waa imaanaa waayeen. Haddaanu doonno qaybna annagaaba bixinayne. Talabaada kale waxaanu kaloo ka sii cabanaynaa waran balaaskii hay-addu siin jirtay lacagta ee dadka xanuunsan ayaan ku qaadan jirnay, kaasuna meeshii waa ka baxa. Kaana gobolka waxaan leenaa diwaan ambalaas baa jiray, layidaba saddex degmaa u shaqeeye, waxaan leenaa ambalaasna u baahanna. Gabagabadii soo dhaweyntaasina waxaa ka warbixiyey ujeedka safarkani taliyaha qaybta booliska gobolka Siraar Aadan Cabdi Cawaale, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Siraar Nuur Qaasim Qodax iyo gudoomiyaha gobolka Siraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed. Baabuurta ka imanaysa, boosaaso ka imanaysa, iyo kuwa laascaanood ka imanaya, dadka soo kiraysanaya ee kusoo lacagta Dhanaano iyo tuulooyin kusoo shubayaan waxay ku baayacaan annagu geed qoyan oo aad gubtay ma naga iibinaysaa, mid qalala ka iibin mayni. Taasaa lagu baayactamaa, taasaa lacagta lagu soo shubaa. Waxa dhirta goynaya iyo kuwa lacagta lagu soo shubayaa waa dadkeenna, waa inamadeenna weeyaan, waanaynu ognahay. Yaan laga hamranin taasaa balo maay taliye ciidankana ugu badan qaaday inuu keeno wixii meesha yaallay. Talabaada kale dhinay macaa fadhidaan, nimcaa fadhidaan, nimcaa fadhidaanoo waa Dhanaano meesha ugo wali xirigada qoyanaya meeshana waa bagcad lagu soo wirto saldhiga buliiska oo ayna amnigiisa iyo awooddiisa taageero ee dhuxusha isku badbaadisa oo dhirteena ku badbaadaya. Weligoodba dadku waa ceeroob jiray oo xoolo waa ka bixi jireen, laakiinse qofku wuxuu ka xishoon jiray inuu geedku isagu harsanayay ama xooluhu munaafacadsanaya inta hadhaa inuu dabar gooyo dabar jaro. War geedka qaad baa lagu doonayaa oo reeri kala dhintay, hadduu xitaa ninku munaafacadsanayo uu bahay kaga baxay ciilmaynaan qabnayn. Bal inta geedka shita ama ka ganacsata u eego waa dadka ugu xun weeyaan nolol ahaan, akhlaaq ahaan, damiir ahaan waa inta ugu xun weeyaan. Ubadkiisuna waa libi ku dumaysa isaguna isagoo maryaha tuurun boo la arka. Bal haddaba waa taariikh Siraar oo kaliya maahan, waa gobollada Soomaaliland oo dhan. Marka aynu runtii dhibtaa dhirta lagu hayo aynu joojino, sidaa la sheegay ma qabo qof ka imaanaya boosaaso ama ka imaanaya garowo ka imaanaya haddaanu ogeyn in uu halkan wakiil ku lahayn inaanu shaqaynayn. Marka inagu aynu hoos isu canaanano dhibta ugu badan inaga weeyaan hadhow marka la qabtay la xidhay aanu aynaba la geeya maxkamad la saarana odayaal soconaya unbaa jiro odhanaya ama waa uu xanuunsanaya ama waxa weeyaan reerkii baa ka caydhoobay ama waxa weeyaan. Waa Cabdiraxmaan Faysal Famle, Bulsho TV, Caynaba. Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Siraar. Iskusi ayaan u hadalaa, iskusina waan u libisanaa, isku midna waanu nahay. Anugusa waxaan isticmaalaa Samtel, isagu ma uu isticmaalo Samtel.
anigu in badan baan samtel ku hadli karaa balse isagu sida ma sameyn karayo urma ahayn run miya waa runtay 24 saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin oo waa bilaash bishii oo dhan waxaan ku hadlaa $5 oo kali ah caadi maaha maxad mar hore igu sheegay weeyday fikir hadal oo hadalin maalinta oo dhan ku hadal 2500 oo shilin ka Soomaaliland ama waa bishii oo dhan ku hadal $5 oo kali ah Subtel, shirkadda dadweynaha.